habeen wacan wanaagsan saaxiibyal meel kasta oo aad joogtaan u diyaar garoobay idaacaddeenna habeennimo inaad ka daawataan channelkeena youtube-ka sirta wararka iyo caalinka news waana habeennimo talaada arbaca ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku beegantahay 15-ka bisha saddexaad sanadka 2022 idaacaddeenna caawana qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka ah beesha hawiya oo ku dhawaaqday go'aanka dhana farmaajo ee lafta garan kadib markii la ogaaday in beesha hawiya la rabo in la siiyo xilka gudoomiyaha baarlamaanka haddaba beeshaas hawiya oo shirtay go'aanno beeshu ay gaartay iyo xogo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa waxa kale oo qayb ka ah xog culus oo aan helnay ayaa sheegaysa in Saadiq Joon uu iska casilay xilka xildhibaannimo iyo madaxweyne qorqor uu noqonayo xildhibaan si uu u helo xilka gudoomiyaha baarlamaanka haddaba macluumaadkii ugu dambeeyay iyo xogtan oo haddan helnay ayaa idin soo gudbin doonaa waxa kale oo qayb ka ah la taliyaha madaxweyne farmaajo Fahad Yaasin oo kursigiisa halis ku jira markana lagu noqonayo doorashadiisa jadwal cusub oo la soo saaray waqtiga lagu noqonayo kursiga Fahad xog xasaasi ah oo ku saabsan guuxa kursiga gudoomiyaha baarlamaanka iyo beesha qaada doonta iyo guuxan oo si weyn caawa looga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya maxaa ka soo baxay kulankii dhexmaray Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta ku kulmay magaalada Kismaayo waxaa kaloo saaxiibyal warbixinadeena qaybka Mareykanka war ayuu ka soo saaray dib u dhici doorasho iyo saddex maamul goboleed oo weli aan doorashada qaban ayna Mareykanka wuxuu ka yiri ayaan idin soo gudbin doonaa kama marna dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ayaan soo qaadan doonaa qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena subscribe ino dhegan baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo soo dhawaada saaxiibyal qodobadan iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10 daqiiqo ee nagu soo aadan hadduu Ilaahay raali ka noqdo aan ku bilaabayse guuxa iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda caawa ka jira madaxtooyada Soomaaliya sida iska cad oo muuqata waxaa gabagabo ku dhow doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo laba maamul goboleed oo kamid ah ay maanta soo gabagabeeyeen tirada laga rabay waana maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay soo gabagabeeyeen xilli Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle ayna la filayay 20-ka bisha Maarso ilaa 25-ka bisha loo qabtay inay ku soo gabagabeeyeen kuraasta harsan durba waxaa soo baxay guuxa ah beesha qaada doonta gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyadoo Belweynta Habiye maanta arintaas ay go'aan cad ka soo saartay inay sheegtay inaysan u qalmin beesha hawiye in sanadkan ay qaataan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya sida darteedna beesha hawiye ay gaashaanka u daruurtay wararka sheegaya in xubnahooda in la siin doono gudoonka baarlamaanka beesha hawiye oo maanta kulan degdeg ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa u sheegtay siyaasiyiinteeda iyo dhinacyada dadka kale wax gal ku ahba inaysan qaadan karin wax la xiriira gudoon baarlamaan oo beeshu aysan iska lahayn gudoomiye baarlamaan sida darteedna gudoomiye baarlamaan waxay habiyo sheegeen inaysan ayagu wax shaqo iyo shaqo ku lahayn oo xitaa isku soo taagi karin qof ka mid ah beesha hawiye ka soo jira tani ayaa si cusleyn karta loolanka iyo guuxa iyo waliba falsafadaha uu rabay Fahad iyo farmaajo inay isticmaalaan beesha hawiye ayaa ku dhawaaqday go'aankan sidoo kale beesha waxay sheegtay in Muqdisho todobaadkan lagu qaban doono shirar ka dhana farmaajo lafta garan iyo Fahad Yaasin abaabulka shirka beelaha hawiye ayaana ka soconaya magaalada Muqdisho xogtu waxay noo sheegayaan in odayaasha dhaqanka beesha hawiye ay go'aan ku gaareen in 20-ka bisha Maarso ay shir weyn ku qabtaan magaalada Muqdisho lagu dhaleeceynayo kooxda ololahan wado Fahad iyo farmaajo ugu horeeyeen ee lafta garan 26-ka bishan baydhabo waxaa ka dhacay kulan weyn oo isugu yimaadeen beelaha digil mirifle iyo beesha dareed si ay u xaqiijiyaan in sanadkan la siiyo gudoomiyaha baarlamaanka beelweynta Habiye halka Habiye ay ka soo horjeestaan in la siiyo xilkaasi gudoonka baarlamaanka waxaana muuqanaysa in loolal xoog leh uu jiro waxaana beelweynta Habiye lagu ballamaysan xogta ku helay in shir weyn la soo yimaado maalinta Sabtida oo beelweynta Habiye ka tashan doonto go'aanka shirkaas ayaana loo badinayaa in qof ka mid ah beesha hawiye ka soo jeeda qabiil walba ha ahaadee Xabaadle, Abgaal, Murusade, Habargidir ama nooc walba oo hawiye ku aftirsada inuusan isku soo sharci karin xilka gudoonka baarlamaanka xubnaha siyaasiyiinta ah lana isku dhaarin doono san xogta ku helnay abaabulka hooshan waxaa durba ku dhaqaaqay xubno siyaasiyiina oo ku jira Nabadan Maxamed Xasan Xaad iyo xubno kale ayaa u dhaqaaqay abaabulka
maxaa kursiga gudoonka baarlamaanka loogu riixayaa halbeel? Dastuurka qaybi qoraalka ee Soomaaliya qasab kama dhigayo in xilka gudoomiyaha baarlamaanka ay ku ekaato hal beel oo ka mid a waa hal beel oo keliya ama ma jirto beel loo aasteeyey. Marka loo ego awood qaybsiga 4.5 oo Soomaalidu wax ku qaybsanaysa 20-kii sano, saas darteedna ma jirto hal beel oo iskale kursiga. Laakiin inta badan waxaa 20-kii sano ugu dambeeyey kursigan ay qaadanayay beelaha digli mirifle ama beesha raxweyn, waana sababta ay hawiyo u diidayaan hadda. Isla su-aashan ku saabsan sababta kursigan aysan cid kale ugu fadhiisan muddo ka bad 20 sano oo hawiye ay ku fadhiyaan beelaha digli mirifle ayaa ah dooda ugu weyn hadda taagan beesha hawiye, ayaana la sheegay in si toosa u diiday qaadashada kursigan. Dhinaca kalena guux isla caawa soo baxaya sheegayaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu rabo in xilkaasi xildhibaannimo iska cidsiiro si xilkan usoo qaato madaxweyne qoorqoor. Qoorqoor iyo Saadiq John waa isku dheri, waana hal qabiil ay kasoo jeedaan. Waxaana la sheegay in arrintan ay soo jeedeen Fahad iyo Farmaajo oo ay qoorqoor usoo gudbiyeen in uu yahay shaqsiga dhisi kara oo shaqsiga ay dhisi karaan oo ay ka dhigi karaan gudoomiye baarlamaan oo beesha wii kasoo jeedaan. Guuxa siyaasadeedda xoog leh ayaa soo baxaya oo aan la ogeyn oo ku saabsan ama si hoose u socday la qarinaya. Xoogaha hoose ayaana la sheegayaa in arrintan ay soo shaac baxday gelinka dambe ee maanta. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikari Qoorqoor ayaa maanta ku dhawaaqay ama caawa maqribkiiba ku dhawaaqay in uu fasaxan yahay oo in lasoo gebagabeeyey doorashada baarlamaanka ee galmudug ka socotay oo bilihii lasoo dhaafay dhanba ay socoteen. wuxuuna qoraalkiisa ku sheegay Qoorqoor in si heer sare loo soo gebagabeeyey doorashada. Inkastoo Qoorqoor uu shaaciyey in doorashada galmudug lasoo gebagabeeyey, ayaa haddana waxaa jirta hadalheyn sheegaysa in guux ah in xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ay isku beel yihiin Axmed Cabdikari iyo Qoorqoor uu xilkan iska casili doono si xilkan u siiyo Saadiq John. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Finland Soomaali ku cadaadinaysa inuu helo kursigan oo weliba uu kasoo qaato jarnaal Saadiq John isagoo fahansan la fahansiinayo inuu yahay shaqsi kasoo jeeda beesha hawiye oo Fahad iyo Farmaajo inay ku kalsoon sanadkan ay dhisi karaan lagana dhigi karo gudoomiyaha baarlamaanka. Sababta ayaa la sheegay in Qoorqoor kursigan xildhibaanimada u qaadanayo yahay in la rabo in laga dhigo gudoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka ee 11-aad, sidaa darteedna rajada beelaha hawiye ayaa la rabaa in hoos loo dhigo mar haddii Qoorqoor dalabkan uu aqbalo. xogtu waxay sheegaysaa in uu aqbalay in kale dalabkan Finland Soomaali usoo gudbisay madaxweyne Qoorqoor ayay ilaa hadda aan la ogeyn. Farmaajo iyo Fahad ayaa u arka midka keliya ee lagu bixi midka keliya ee lagu dili karo musharaxiinta mucaaradka beelaha wii kasoo jeeda in la siiyo afayeenka golaha shacabka madaxweyne Qoorqoor nin dhismi kara gidmi karana dhaqaale la gelin kara inuu yahay. jahwareer cusub oo dhanka hanaanka awood qaybsiga beelaha ah ayaa hadda muuqanaysa in miiska ay saaran tahay dooda ugu weyn hawiye uu diidan gudoonka baarlamaanka in la siiyo, iyo markaan beelaha digli mirifle oo ayna rabaa isbeddel inay sameeyaan oo la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha. sidaas ay tahay booskooda oo booska madaxweynahana waxaa la rabaa in loo dhaafo Farmaajo in mar kale uu kusoo noqdo ra-iisul wasaaraha cusub. ayaa markaas laga dhigi doonaa Cabdilcaziis lafta garan, oo haddii qorshaan uu shaqeeyo oo gudoomiye baarlamaan la siiyo madaxweyne Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha cusub waa iska cadda inuu qaadan doono lafta garan oo hadda asaga diiday inuu soo qaato kursi xildhibaanimo si uu u qaato gudoonka baarlamaanka kursigiisana ugu tanaasulay ninka sodogiisa ah ee jarnaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. weli ma ahan go-aan hirgeli kara arrintan, balse xoogaha la saadaalin ayaa sheegi kara. waxay sheegay musharaxiinta mucaaradka ay u muuqdaan kuwo kaarta siyaasadeed ballaaran ciyaaraya oo ay ka hortagayaan falsafadaha Farmaajo iyo Fahad ay rabaan in sanadkan gudoonka baarlamaanka ay ku siiyaan beelweynta habiye. waana arrin nacyadu ay isku dhagan yihiin. loolanka iyo guuxa caawa caasimada ka jira wixii soo kordhaa idaacadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. dhinaca kale la taliyaha Farmaajo ee Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in kursigiisa weli dood ay ka taagan tahay laguna noqon doono guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland. ayaa ina galabta shaaciyey doorashada 4 kursi oo ka mid a golaha shacabka oo dega doorashada ay tahay Kismaayo, waxaana kursiga ugu dambeeya ee Kismaayo lagu dooranayo uu ahaan doona marka la eego kursiga hadduu ku fadhiya Cabdiraxmaan Dheereed. kuraasta la shaaciyey waxaa ku jira kursiga hoob 200 waa kursiga hoob 124 uu ku fadhiya Cabdiraxmaan xirsi kulmiye Cabdiraxmaan Dheere oo saaxiib dhowlaha Fahad Yaasiin. wasiir Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale la taliya gaar waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku hungoobay in kursigiisa uu difaacdo maadaama Axmed Madoobe uu diiday in Cabdiraxmaan Dheere la siiyo kursigiisa.
doorashada kuraasta ugu dambeysa ee Kismaayo ayaa waxaa la sheegayaa inay dhici doonto maalinta Isniinta sidan xogta Koyna 22-ka. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ina galabta shaaciyay 6 kursi ugu dambeysa ee garow taala in la qaban doono doorashada, waana kuraasi ugu dambeysa ee golaha shacabka lagu dooran doono Puntland. Sida muuqata, waxaana la dooran doonaa dabayaa 18-ka Maars ee bishan. Sida qorshuhu yahay, doorashada kuraasta ugu dambeysa ee golaha shacabka Puntland waa 6 kursi oo laba ka mid ah hadda dood weyn ka taaganta maalinta Jimcaha oo ku beegan 18-ka Maars ayaana lagu dooran doonaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, iyadoo kuraasta qaarkoodna kan Fahad Yaasiin weli lagu dhagayahay doodna ay ka taagantahay kuraasta qaar ee lagu soo baxay. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa ina war ka soo saaray dib u dhaca doorasho, iyo sidoo kale 3 maamul goboleed oo weli dhiman aan soo saarin. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya goor dhabe soo saaray qoraal ay kaga hadlayso dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya ee golaha shacabka, kaas oo ku ekaa maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Maars. Safaaradda Mareykanka ayaa ugu horeynta sheegtay in ay u garaawsan tahay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay ku dhameeyaan waqtigii loogu talagalay doorashada golaha shacabka, marna kama aqrisan doona kama yeeli doona maamul goboleedyada kale wax cudurdaara in doorashada aan la qaban mooyeen, marna kama hadlin safiirka Mareykanka ee fadhigiisa ee magaalada Muqdisho hanaanka cadaaladda ka fog ee qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka lagu soo doortay cabashooyinka ka taagan, kuwaasoo ugu dambeyn kursiga 204 maanta guddiga doorashada ee heer federaal ay diideen natiijadiisa oo Koonfur Galbeed lagu soo doortay. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay in nasiib darro ay tahay in madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle ay ilaalin waayeen waqtigii lagu talagalay doorashada. Waxaan garwaaqsanahay in la dhameystiray kuraasta maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaase ana aqoonin sababta ay maamulada kale ay u soo dhameystiri laayeen. Waxaa amaanina lafta garanay qorqor oo buuxiyay waqtigii lagu talagalay doorashada ay 15-kan. Niyad xumo, Axmed Madobe, Saciidan iyo Guudlaabe waxay isagen waqtigii lagu talagalay ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka. Ayaa ka mid ah dalalka beesha caalamka ee sida dhow la soo dhameystirka doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan midda golaha shacabka. Doorashada golaha shacabka dalka ayaa u muuqatay mid aan wax badan ka duwaneen magacaabis iyo malxiis iyo nin jecleys inay ku yimaadeen kuraasta xildhibaanada hadda ku fadhiya, iyadoo meesha laga saaray doorkii beelaha odayaasha dhaqanka iyo waliba lahaa doorkii ugu weynaa kuraasta, isla markaana si toos ah ay u gudagashay gacanta maamul goboleedyada oo lagu soo saaray nin jecleysi, saaxiibtinimo iyo kuraasta qaar oo dad si ku talagala loogu xiray. Habeen wanaagsan, warbixinadan ayaa ugu waaweyn saaxiibyalaan kusoo koobi doonaa qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii kale kusoo kordhaa idaacaddeenna waxaan kugu soo gudbin doonaa idaacaddeenna subaxnimo berito 4 kulamada ka socaraya caawa madaxtooyada Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee guuxa jira, iyo hadalhaynta xilka gudoomiyaha baarlamaanka. Intaas oo diba macluumaadyo dheeraad ay kasoo kordhaan barnaamijka dhacdooyinka. Waa barnaamijkeenna beri idaacaddeenna subaxnimo ayaan ku faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.